soo gudbinayaa hadba wararka sida ay u soconayaan sida caalamka ula socoteenba maanta waxaan idin hayaa sheeko boqol iyo buna soo dhawaada dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda sida ay taqaaneenba waa saacadaha aan jaaniska helo ayaan idinla soo hadlaa had iyo jeer waa anigoo imanka jaanis yar haysta ayaan idiin soo gudbinayaa wararka ka dhacaya magaalada jabuuti iyo shirkii maanta somalilan iyo soomaaliya wararkan maanta idiin hayaa waxa weeye warar xasaasiya oo kaftana oo aan maanta idiin soo gudbinayo ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan ee muuse biixi cabdi ayaa ingiriisi aada u fara badan ku hadlay isagoo smorti forty line warstibaintabaynistaniyeeti somalilan leh waxaa haddaba laysi weydiiyey war madaxweynuhu ingiriisigan ku hadlaya maxay ahayd waxaa la sheegayaa inay ingiriisigan ay tahay xagga reerabtigii iyo salaxli wararkaas iyo warar kaloo badanba waalidi hayaa bal haddaba soo dhawaada war shirka wixii ka soo bixi doona xiliyeyga muuse iyo dhammaan ummaduba way inoo keeni doonaan waanan idiin soo sheegi doonaa laakiin sheeko yar baan idiin sheegayaa ummadda halkan had iyo jeer idin kala wareegta wax badan baan weli idinku wareeriyey maanta waan idiin sheekaynayaa waxaan idinka sheekaynayaa shirka ka dhacay jabuuti ingiriisa uu muuse biixi cabdi ku hadlay ayaa markii ay gaaladu waxay tidhi waar muxuu leeyahay this I hall you coming now is morti forty line one is tibine the bind you somaliland markaas waar niman ciida gala laynoo garxajisa ayaa ku hadla oo salaxli baa lagaga hadlaa dabeedna waxaa la yidhi salaxley maxay ahayd bay yidhaahdeen markaasaa la yidhi salaxley waa meel somalilanta ku taallo ninkan abtiyaashii ayaa ingiriisida ku hadla uu ku hadlayo oo this I hall you coming now is morti forty line one is tibine the bine is the near the house meesha iyo hawd baa laga hadlaya nimankaa garxajis ayaa berigii ingiriiska uu yimi ayay salaxley magaalada la yidhaah ayaa waxaa ka dhacday waan idin yaro sheekaynaya salaxley magaalada la yidhaah waxaa ka dhacday ayaa niman ingiriisi yimaadeen niman ingiriisi markay yimaadeen ayaa dabeetana niman reer miyiyo halkaa jooga oo garxajsa oo ciida gala ah ayay u yimaadeen saddex layloobar markaasaa dabeetana la yidhi waar maye nimankii ingiriiska haba inoo yime yaa inoo turjubaya waxa la yidhi waxa doontaan hebel baa ka yimi cadane inoo doono baa la yidhi nin ciise daawuud ah oo ciida gala ah oo garxajsa baa la yidhi doona ninkaasina cadan buu gaadho ari buu geeyey markuu dabeetana lixdanadii ba ahayd markuu dabeetana cadan ka yimi ayaa la yidhi hebel soo toosiyo hebel baa la soo toosiyey markuu dabeetana derkadii galay derkadii nin ciisaa buu haayo haddii aan la badankeeda leeyahay ninka mustafa la yidhaah iyo awoogood buu haa waxaa la oran jiray in gudaal nin ay maadariyiin oo dabeetna meeshaasuu tegayo markaasa war ciidagali ay yidhaahdeen meesha joogay ee salaxley joogay war yaa inoo turjubaanaya talo markaasaa la yidhi hebel baa cadan ka yimi hebel baa cadan ka yimi baa layidhi hebel baa lasoo toosiyey dabeetana derkad buu galay ingiriisi niman ingiriis oo derkadii ku jira ayuu dabeetana derkadii ugu galay ninkii ciida galay markaasuu isyidhi waxaad tidhaahdaa hawariyu ila nin ari uun geeyey meeshuu haaye markaasuu yidhi fakiyu fakiyu markuu yidhi ayuu dabeetana soo booday markaasuu konton nin oo ciida galo meesha taagan oo garxajsa ku yidhi waar yaa rahayn ciida galow afkii baa qaldamay yaa cadu afkii wuu qaldan yahay yaac dabeedna meeshaa baka yaacee oda yarunbaa wuxuu yidhaahdaa war wax inaadeer ninku nimanka muxuu ku yidhi inaadeer ninku nimanka muxuu ku yidhi markaasuu ku yihi dee waxaynu ka yaacaynaabuu ku yidhi fakiyuun buu ku yidhi markaasay meeshaa ciida gala yaacee war hargeysa ina gaarsiiya war hargeysa ina gaarsiiya inayga re ninka la yidhaah baa dabeedna naga soo gaadhay inayga re ninka la yidhaah iyo nimankii aqoon-yahaaniinta ahaayee dee dabadaa tegey ayaa dabeetana nimankiiyo qoor caday maraya imanka maanta waxaan sheekadaa usoo qabsaday markii jabuuti shirkeedii la galay ayuu muuse biixi cabdi iyo madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan wuxuu la soo baxay afkii ay ku hadli jireen abtiyaashii this I hall you coming now is morti forty line one is tibine the bine is the near to somaliland to somaliland you know you dared abad well welcome how are you fine coming now yes I know you you American you died abad well I want you you somaliland al waaba laga yaabay wararka aana maanta idiin hayo ee cajiibka sidaa oola socoteenba waan idiin yaro sheekaynaya idaacadaydu maanta way idinla yar haasaabaysaa dhammaantii markaa waxaan idiin sheegayaa in maanta ay halkaa ka dhacday war somalilanay afkii baa qaldamay madaxweynihii jabuuti waxay yidhahdeen war afkii baa qaldamay dabeetana afkii waa qaldan yahay oo shir alla shir dhacayba
iyo wax la wax ka soo baxayba la garan maayo oo dawladihii fadhiyay iyo adduunkii fadhiyayna waxay yiraahdeen war ninkani muxuu leeyahay markaasaa la yiri wallahi afkiisa la xalay buu ku hadlayaa oo afkii baa qaldan meesha waxa la sheegayaa ina suluub yiri joojiyey oo dabeetana arrimaha caynkaasa iyo sacaad cali shire iyo markii dambe ayay dabeetana u baxday afkii inanta aadna la yiraahdo oo aad u taqaanay oo aana afka qaldamin dabeedna aadni waxay tiri this I call you coming on you Somaliland marnaba arrimaheeda kama noqon karto arrimahaas iyo arrimo kaloo badanba waanu idiin haynaa laakiin waxaan imanka u dirnay oo aanu u dirnay saxafiyiin aad u fara badan oo ni warbal ingiriisigii uu ku hadlayey makiise la xiliba makii muuse markaas dadka adigu waxay isugu geeyeen kii maanta wuxuu la soo baxay abtiyaash iyo garxajis buu ku hadlayey marka maanta kiise la xiliba ku hadlay baan madaxweynuhu meel wanaagsanna arrimihii way marayaan arrimina meel fiican bay marayaan soomaaliya iyo soomaalilan si wanaagsan baa loo wada fadhiyaa shirki si wanaagsan buu u socdaa arrimaha waa ka warhaynaynaa intaasina waa in kaftan oo anigu idiin soo gudbiyey oo waxa weeyaani muuse afkii baa qaldamay baa la yidhi markaasuu isaguna yidhi aniga abtiyaashay beri horay afka qaldeen oo isla xalay ku qaldeen oo ingiriisi ku yidhaahdeen fucking you aniguna maanta haddaan fucking you xitaa ku daray oo ingiriisigii abtiyaashay unbaan ku hadlay aad baan idiin salaamayaa waxaan idin leeyahay bulshada soomaaliyeed ee halkan iga dhagaysata meel kastoo aad joogtaanba waa balaama afka ha qaldamo ama ha tooso weftiga waynu sugayna shirka wixii ka soo baxa waynu sugayna madaxweyneyaasha wada fadhiya waynu sugayna arrimaha meesha lagu qaaday waynu sugayna ingiriiska qaldamay waynu sugayna ka toosan waynu sugayna meel kastoo aad joogtaan ummadda soomaaliyeed anigoo idin soo salaamayaa ayaan idin leeyahay wixii meeshaa ka dhacaana waa afkiisa la xiliy buu maanta ku hadlay ee abtiyaashii muu fogaynin waxa weeye way iska hagaagi doontaa dhammaantii waa idin salaamayaa waa idin soo wada dhoweynayaa thank you very much waan idin leeyahay markii la waraystayna waxaa lai sheegayaa waryahayga madhino u durunow muuse biixi inuu ku celceliyey this I hold you cominow you new somaliland when happy coming now this I hold you dabeetana waxaa la yidhi qoladii maraykanka waxay tiri waan muxuu leeyahay salay afkiisa la xalay buu ku hadlayaa abtiyaashii buu ku hadlayaa kiisa la xalay buu ku hadlayaa yuu dheydhabadu weeshaa ka dhacday aad baan idiin salaamayaa wararkana caawa ayaan idinla soo socodsiin doonaa saacaddan imanka jaaniska aan hayana waxaan idiin soo gudbinayaa uun afafka inay bilaabmeen kuwii af soomaaliga layskala tegey oo dabeetana loo galay ingiriisiyadii this I holy coming now-dii dheydhabadu weeshii one coming now now afku inuu qaldan yahay iyo inuu toosan yahay wariyaashii baan imanka la hadlayaa jamaal dhan cadde nin layraa baan la hadlay nin mustafa gudaan layraa baan la hadlay nin mustafa dhan cadde layraa baan la hadlay warafkaasi ma afkiisa leexdayba odayga halkee buu wax marinayaa waxaa la yidhi waa la toosinayaa bal hadda sug markaa waxyaalo badan baan idiin soo sheegi doonaa intaasina waa iga kaftan warka nuxurkiisii iyo muhiimaddiisii na isagoo cad oo bayuura ayaan idiin soo sheegayaa inkastoo imanka lagu jiro nusu saace oo imanka aan la socdo oo sharaab la cabayo oo la qosqoslayo oo layswaraysanayo oo meeshii lagu wada jiro oo ingiriisigii maanta uu ku hadlay ingiriisigiisa la xalay uu yahay oo maalintii abtiyaashii afka ay qaldeen oo kale ay ahayd oo la leeyahay war ingiriiskan uu ku hadlay waa maxay wley war maanta uu afku qaldamin weeyaan ninkii uu yiri war yaarahayn qolidiinaa garxasee ciida garow afkii baa qaldamay yaac uu odayga yarina dabeeta uu yidhi waa heedhe war maxaynu ka yaacaynaa oo war ninku nimanka muxuu ku yidhi markaasuu yidhi waxaynu ka yaacaynaa buu ku yidhi oo inaadan muxuu ku yidhi markaasuu yidhi wuxuu ku yidhi fucking you oo fucking you dino maxay ahay markaasuu yidhi waa dheydhabad ugeel markaasuu yidhi oo waa mar xagga sudda inoo eriya war xagga sudda markaasuu yidhi wallaahi sudda baabuur baa inaga martay waa xaggan kale inoo soo eriya buu yidhi haddaba bannaanka dabeetana bannaankii bay usoo yaaceen sidii bay hargeysa ku soo galeen sidii baa dabeetana intii ingiriisigii ninkii markii la waraystay ingiriisiga qalday ayaa dabeetana la yidhi war maxaadiin afka u qalatay dabeetana wuxuu yidhi intan ka aqaanay way dhaaftay nin ragee dhalay buu ahaayo intan ka aqaanay ingiriisigu way dhaaftay buu yidhi nimankii naagar xasee ciida galow markaasa wax caraba miyaad weyday oo toosiya markaasu yidhi haya arabkuna way iga fogaaye markaasa le maxaa tiri markaasu yidhi waxaan fakayuu dabeetana dee ciida galow yaa cawn baan idhi buu aad baan idiin salaamayaa maanta ingiriisigu ka hadlay muuse biixi cabdi ayaa la sheegay inay gaalada tiri afkaa qaldan uu muusena yidhi waarkii abtiyaashay baan ku hadlay maxaa idinka galay aad baan idiin salaamayaa wararka waan idiin soo gudbinayaa si toosa baan ula socdoon khadka jabuuti ugu xidhanahay dhammaantii waxaan idin leeyahay intaasina waa iga kaftan meel kastoo aad joogtaanba khayrka allahayna waafajiyo warka madaxdiisii
وصغى النواري سوى قد بنيا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.